اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أنزل علينا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين، اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين، اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من العائسين، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما سحا طبقا مجللا إلى يوم الحاجة يا رب العالمين. ماير كدق مدى قبلة آمين عمر عبدية وهليان مسؤولين تقبل كقبلة أي تيغ قلب كده حنت لغا قاشان تو قارسية دادك أبارو ساميين إيقاليك كردو قصو تنقران قبل لده بري إيلا سو قارسية قبل كقبيلة يدو قود هابنا ماير كدق مدى قبلة أمانتا وصما تبحين دادك أسيو إي تيغا أسي كردوان وقايبيين ديغانا دي كردوان أي دادك أسي سو قارين إي هو سيما دا قبل كني قبلة abaartan ayaa guud ahaan gobolada bari saameynta ballaaran ku yeeshatay ayaa dadweynuhu ku dhaqanaa guud ahaan ku sugan yihiin gobolkaasi gabiilay iyadoo maanta ay si rasmi ah deeqdaasi oo uga mahadnaqay maayarku cid kasto gacan ka geysatay gaar ahaan mas'uuliyiinta golaha deegaanka iyo dawladda hoose waxana maayarku uu qaasha gobolka gabiilay hadaladooda deegaanka kala baydhka oo runtii aanu maanta u joogno oo koorgelida xaaladda dadkii ay abaartu bariga ka soo rartay ee uu soo hayaamay gobolkan gabiilay oo aanu maanta runtii xaaladoodana soo indhaindhaynaynay isla markaana aanu wixii awooddeeda runtii ay u baahan yihiin oo dhaxan xun baa dhacasa runtii dee dadku bannaanada aad arka saar unbay gawaaridu dhigeen cidlay degan yihiin markaa boco caawo ay ku seexdaan iyo bustayaal iyo dharba wixii loo heli karo runtii aanu u keennay halkan iyaga waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha gobolka oo runtii aada iyo aada iyo aada si qiimo leh dadka u soo dhoweeyey ay aada uga mahad sheeganayaan sidaad ugu naxariisanaysa walaaladiina dhibaatadu bariga ka keentay ayuu ilaahay idinkii ilaahayna inoogu soo naxariisan doonaa aada baan idinka mahad celinaynaa intan iyo in ka badanba runtii xaq bay inoogu leeyihiin qoysas aada u badan ayaa runtii reer kastoo miyigaa degan ugu yaraan tobanbaa dul degan oo dadkaa duruuftu keentay siday u soo dhoweeyeen ee hagar la-aanta runtii waan uga mahad celinaynaa dawadanka arkaya dhibaatada meesha ka taagan xoolihii oo dhintay oo meyda ayaa runtii meeshaynu marnaba aynu ku arkanaa wax gawaadhida lagu soo siday dee itaal kusoo dhinta iyo wax marka halkan la keenaba runtii dhinta ilaahay baynu marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baynu abaarta inaga soo furto aynu weydiisanaynaa oo dadkana u soo gurmado xaaladooda runtii dadka way fiican tahay waxoogaa dee wixii ay dadka walaalaha gacantooda ugu jira uunbay wax la qabayaan waxaa ugu daran dee waa dhaxanta iyo cidlada ay fadhiyaan dadku wuu sabaabulay wajaale iyo gebilayba intii awooddooda hadday hu tahay hadday waxay huwadaan tahay deegaanka buluuq iyo cariyaambo oo ka tirsan degmada carabsiyo oo dadkii ay abaartu keentay halkan baabuurta ku soo daadisay oo ay dhowr maalmoodba halkan yaalleen dawadii meel ambaad lahayn baa qaarkood la dejinaya dadku hoy ma wataan oo wada aragtaano way jilicsan yihiin xilli dhaxanba aanay dhacaysan way kusoo hagaageen caruurihii yarra markaan aragnay deetana waa laga adkaysan waayey degmada carabsiyo oo isku duuban dhammaanteed waxay garatay in gurmad loo fidiyo dadkaasoo dharka ka saayidka ah inta ay maayirku keeneen maalmahan waanu qaybinaynay hadda caafimaadka anigoo ku hadlaya dee afkii reer gabile gobolka gabile sii mobil ah oo caafimaadka dadka ah in loo soo diro oo dawado iyo dawadooda ah oo gobollada kale dee abaaruhu markii ka dhacaana loo dira si caadiya ah marka wasaaradda caafimaadka marna anigoo ah dee sarkaal caafimaadka ka mid ah marna dadkii gobolka ka mid a horta waxa weeye wasaaradda caafimaadku in ay gurmadka tiimka mobilka ah ee u wareega inay noo soo dirto waayo caruuraha iyo reer imika nafaqa daraa ku soo dhigan marka waxaanu jecelnaa inaad hawshaasi wasaaradda caafimaadka ee kasoo qayb qaadataan ta ugu sii ba-an ee usii daran waa hugii iyo hoygii meesha xitaa tandhooyin haddii loo helayo in tandhooyinkaa loo keno dadka ayaanu ka codsanadhib lama gaarsiinin wax dhiba lama gaarsiinin waxaana ka soo guray ina guuxa sideed gadina waa soo guur aan u mahadnaqaynaa ilaahay marka hore marka labaad
مايرك قبلينا ما هاد لباد بنو علينا وحنو علينا انتي نتاجرتن ما هاد بنو علينا وحكرون ما هادو علينا دولة الصومال لنا ما هاد بنو علينا وعن لنا تتكنو سيميد ايه سو قوري ايه بركعة وحن لنا ادي ياد تاجروا بنا هالسي حن بيهيد بستياشي بعيه وحن لو حين مايرك قبلي بنو كين ادي ياد بانو قوم هادنا غينا مايركا تجمدة قبيلي والله يدت كنا عاد بين وسور دويين مايركا رابطين قدونسيين دحنت وحويان عروت أيوة كورك أيوة وحويان عوي رابط أيوة دمام بستياشة دمان ذي كنا رينور في ديان وان عادي عاد بارو ما هذنا قينا وان معان ديك إبراهيم تي في قركا قبيلي.